laydad la boobsiiyo kolley hadday rabaan idaacadda ha yimaadaan laakiin markaasi marka sidaas loogu hanjabay markaas ka dib jawaahir baarqab ayay hadashay sida la sheegay ay dhahday madaxweyne e qadiijo maxamed diiriye way kuftay hadda ka horee caloosha u dhacday wadamada afrika iyadoo joogta waa qof ugriye ah oo qasban waxay aragtay ma sheegi karto k jawahir inay hadashayna idinkaa noo sheegayo inay sidaa dhaday sidaas maidon sidaastimaamy jawaahir baarkab waxaa weeye waa wadaniyad oo dowladnimada rabta laakin dani waa seto manhi qof xabad lala kor taagan yahay meeha waa lasdilaya caano laysuma shubaayo hadaba ma qadiijo diiriya keliya maya rag fara badan ayaa dil u qorshaysan d oo u qoran hadda aan kula hadlaayo dadka tirada badan oo dilka u qoran magacyadooda liiska wuu dheeryahay horta qof la dhaafayaa ma jiro ama badbaado qaran ha noqdaanu ama ma arkayse macnhi enabadi nolol ha noqdaanu meeshaan wixi waxaan ku jiray oo dhan ama waka og ama la shaqeeyey ama kasoo horjeeday kulli dil baa u qoran horta qodobkaas inaa ogaataan waay alla dilaana dhinta ko liiska laakin like, waa la kala horeeyaa hadda waxaa lamber kow lagu daba jiraa oo la rabaa in la dilo dhegaysta haddana hadhowdii macalinka logaayaw ma sheegin haydhihina haddaan ma kuu sheega anigi hadda waxaa lamber kow liiska kuwa dowladda ku jira lamber kow ah nin la yihaahdo faarax cabduqaadir oo wasiirka waxbarashada ah damul jidiid kuwa ugu waaweyn ka mid ah hadda waa lagu daba jiraa in la khaarijya larabaa nim ay dhahaan xasan xuseen elai oo isagana a wasiirka xanaanada xoolaha oo statekan mayland ka soo jeeda isagana in la dilaala rabaa waa lagu daba jiraa nin la yidhaahdo madooba nuna wiil uu dhalay oo aan u malaynayo inuu wasiir yahay xildhibaanna yahay isagana ragga hadda la dili rab lamar ku jira oo la kaji rabo saalbaad isweydiinysaa marka fara cabdadir waaba nin nabad nolol he maxaa loo dilaya aaa n damadd he maaa lo dily waswydina aa cabdqadir waaa lo dilayaa dastuurkan ayuu kasoo hojetay in walaga bedld maamed diriye yo lata gare adbays iyo macaafaad yaasiin hadda qadiijo maxamed diiriye safarkeeda baydhabaa ugu dambeeyey dibaddana jabuuti marka laga reebo iyada iyo faarax cabduqaadir qadar bay tageen ama qarsoodi ha ku tagaano ama la soo bandhigo anaa kuwa xaqiijinayo dastuurkan inaan wax laga bedelin oo ma arkayse lana dhammaystiro sida saxda ah federaalisimkaa sidaasi ayay ka saqeyns ei. ay ka shaqaynayeen magaalada baydhabo farmaay baa lasoo bandhigaa iyo sheekadaasi ma jirin faarax cabduqaadir iyo qadiijo diiriye tiimkan waxay ahaayeen tiam ka soo horjeeda wax ka beddelka dastuurka qadiijo marka waa la dilay faarax saasaa loo dilaya hadda lafta gareenaan kuu soo haray lafta gareen ama wuu cararaaya haddaan ku leeya ama waa la dilaayaa ama wuu adkaanayaa la dhaafi maayo sida qadiijo maxamed diiriye sirta badan ay u haysay si lamiduu sir u hayaa hadduusan ka darnaynba hadda for that insta lafta gareen ai cafiis uma qorna ama manihi ha ku milmo ama hala soo dhoweeyo ama afkaan loo maceeyo qodobkaan hoostaan ka xariiqnay ay waad og tahay marka dadka la dili rabo faarax cabdiqaadir iyo xasan elay iyo madoobe nuna wiilkiisi kuli waa dadka ka soo hor jeeda dastuurkan in wax laga bedelo sidaa lagu dhammaystiro waxaan isla aadaynaa isla magaalada baydhabo maadaama lafta gareen aan ku werwareeganayno abdicasiis lafta gareen aadan madoobe mar buu god ku ridi gaaray aadan madoobe aadan madoobaha manehe dastuurkan wax kabedelkiisi aan aqbilno ayuu yiri baydhabo markuu tegey aadan madoobe xafladda jacaylka sanad guurada uma tegin qorshaha u tega waxaa weeye wax kabedelka dastuurka maneh ogolow lafta gareeno n si kasta lafta gareen waa la dhaxsiin waayey taasaana keentay abdi casiis lafta gareen iyo uh, ma arkayse macnihii faarax cabduqaadir iyo qadiijo diiriye in ay joogi kareen baydhabo nimankan damuljidiid fiqiyina ma arkeyse loo diidey waa la kala miirmay ma aragtaa hadda shirka vilada ha ka dhacaaya oo xassan sheekh maxamuud uu leeyahay xabadda iyo dhagaxa lagu bilaabo lafta gareen markaan waa dumin waxaa barbar socda in habar gidir iyaduna ay wadato qof ay doonayso inay baydhabo gaysato o lafta gareen ay ku beddasho laakiin ay kuaa way ku kala jaban tahay nin ay dhahaan mukhtaar roobow cali abuu mansuur bay habargidir wadataa ay rabtaa inay ku qabsato digil iyo <melodicolo> mirifle iyo <melodicolo> dhulkiisi oo <melodicolo> waagii maxaakiimtana shabaab u adeegsatay baydhabo dawladdii ka dhisnayd cabdillaahi yuusuf macnihi u qabtay waaya waxaan rabaa marka inaan sheego sideey ugu kala jaban yihiin habar gidir ma arkayse roobow waxay ugu kala jaban yihin hadda kuu sheegaa fiqi nimay dhahaan iyo tiimkaasi waxay doonayaan mukhtaar inay baydhabo gaystaan oo lafta gareen ay ku baddashaan waxaa ka soo horjeeda nim ay dhahaan cabdiraxmaan odowaa oo isaguna dambuljadiid ka tirsan oo saleebaan u dhashay wasiirkii hore arrimaha gudaha nim ay dhahaan cabdiraxmaan cabdishakuur tiimkan oo ku daaban sheekh shariif sheekh axmed ku daaban cabdiqaadir cosoble iyagana ma ogola maxay ku diidan yihiin roobow qolyahan cabdiraxmaan cabdishakuur iyo odowaa iyo waxay ku diidan yihiin عبد الرحمن عبد الشكور ودواء يا شيخ شريف يتيم كان وحيد دي دستور كي وحي لقب دوايا عبد الرحمن عبد الشكور يا يا دستور كي وحي لقب الدقل ما اقرا ما دام جمهور دستور كي وحي انا اقلين كلنا عيهين شيخ شريف شيخ أحمد يعصب لي يتيم كان شريف حسن شيخ أذن

taasaana kelifaysa in mukhtaar robow ay ka diidaan habar gidirta wadato muqhtaar robow inay baydhaba gaystaan inay iyagana ka hor yimaadaan sidaasi waa loo kala jaban yahay waayah axmed madobe ayaan aadayna axmed madobe io xasan sheekh maxamuudna way wada hadleen saacadihii ugu dambeeyey axmed madoobe waxaa lagu yiri dastuurkan dhamaystirkiisi inaan nagala qayb qaadatidaan rabnaa ergan kuu soo dirnay qadiijo diiriyaan kuu soo dirnay xamse cabdi baran kuu soo dirnay li qadiijo inay kismaayo tagtay soo raadiya iska diidadhada waaa wa soonaymaaa meeshilaraba inay kasoo dhaadhciso gowi lafta gareenay u keenta mr isku xirka hadda aan kula hadlaayo axmed madoobe iyo lafta gareen waa midaysa yihiin hal dhinac ay xasan seek uga soo horjeedaan axmed madoobe wuxuu ku yiri xasano dastuurka in wax kabedelkiisi aan kula fulina maa rabtaa a waay diktatoriyad baad u socotaa waan ujeednaa kow dheh dalkan mn mudo dheer inaa xukuntaan rabtaa dimqradiyadd in la baabiy ow dheh waay anagana min todobo sana noogu dhufo qalinka noogu duug waradanas todobo sano in ma arkeyse wax doorasho aan jirin todobo sano inaan joogeyno qof aanna baddelaynin maamul goboleedyada dhammaanteen noogu dhufo seven years lafta gareen todobo sano aniga todobo sano qoorqoor todobo sano guudlaawa todobo sano hadda ma fahmaysaa deni todobo sano min todobo sano aan noogu dhufanaya hadda markaasaan macnehii wax kabedelka ugu caawinena axmed madoobe isagana bartaasuu taagay ma ogolaan doonaa xasan sheekh maxamuud min toddobo sano inuu ugu dhufto raggan oo meesha ma arkayse isagana labadii xisbi loo hirgeliyo sida uu rabo wax ka beddelka dastuurka ma naqaano laakiin xaajada hadda meesha ay taagan tahay ayaan rabaa inaan idinla wadaago ayaa ka wakiila duqeynta soomaaliya qaramada midoobey waxay u wakiilatay mishinka duqeynta yacnii la dagaalanka argagixisada dhanka hawada mas-uulka ugu sareeya soomaaliya dowladda soomaaliya ka taageeraya diyaaradaha ama turki ha lahaato ama ma arkeyse mane etoobiya ha lahaato qaramada midoobey yani waxay u wakiisheen